wax jira khilaaf u dhexeeye xukuumaddaio xisbiyada mucaaridka iyadoona maalmahani soo dhaafnay xisbiyada mucaaridku ay soo saareen qodobo kala duwan oo la xiida khilaafka siyaasadeed arintaasina waxaa jawaabo kala duwan ka bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadaba hadaba arintaasi waxaanu wax ka weydiin doonasiyaasi artan golongol oo kamida siyaasiyiinta reer somalilan arimaha siyaasadaudhownalooaarintaas siday ula muq hadaan kole ku soo dhawaado aragtidayda khilaafka siyaasigaa iyo marxaladdu imankaa marayo ked isman usen ka waanodalkusanadudabeyilaaku ig exaamaadunyada kaleegesowalaysku hayaano waa doorashadii madaweynaha watigdtaagnaaoraxisaabtaoo tobankii sano labadidoorashoassoo galayaa

ayaa muddadii madaxweynuuna dhamaatay oo mudadii shanta sana ahayd udan kordin fool eri ahaydoo iyaduna dee dadk somalilan iyodadkde dimuqraadiyaddadany ay aadula yaabeen oo golihii guurtiidna term shan sana a u isdoortay o yir annagaasuo codanay muddo shan sanaa laba sanana madaxweynahan u kordhin iyadoo asbaabihii dastuurku jidayydaaanay jirin

arintaasoo dee saameyn siyaasadeed sida adunyadaba dee warbaahinteedaaad ka daawaneysay iyo sida looga hadlayo keentay maralada markaa somalilan wa maralad hordadee ku cusub waayo xisaabta mucaaradki dee boqolkiiba konton dad ka badan ayaa ay ku fadhiyaan kalsoonidoodii mara waxa ka dhiganta madaweynhii marde imboqolkiiba sideetanbab taageerada dalku noqonaysaao marloo eegoim maralada lagu jiro iyo isbedelka

marka waa kadigantay in boqolkiiba inka badan ulumiyey kalsoonidoodii madaweynuhu dadkle inta badan qole uumad ka adlsoislwadiaalals mamabamaaaiik amy sababtoa madaxweynuhu dalka oog kma qabsan qaab kale oo dhaaltooye kum iman qaab doorasho oo dimuqraadia ku yimi dbnovembar lagu doortay markaasuu mark hore muuse biixi cabdi wa noday madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi shantaa sano haduu madaxweynu markaa doorashadii ku qaban waayo sababihii dastuurku sheegana ay jiri waayaan heshiiska siyaasiga ee somalilan iskala soo kaca ku faysan la waayo talaabadaa la qaaday tallaabo orta xukumaddade iyo madaxwena sumcaddii lagasigiid dalkan kaga tegilahaa luminaswe

personal interest ka laga eegeyniyo meesh waanuska sii farfadhinaadaa nagajoogne yanogu soo gelaya mansamayn maysee lajitime sigiibaa meesha ka baxay sharciyinimadii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa meesha ka baxday markaa koley arin saameynteedaynugu leh ayay noqonaysaa dalahaan oo wada shaqaynihii dee laynala lahaa iyo wax kastoo soconayey way isbedelayaan inkasta oo dee dowladnimada

qarannimadiina wey jirtaa laakin waaxdii fulintowaddeugu muhiimsan madaxweynuuninisu xiday isku xirayey saddexda wayoodba iyadoo dastuurkadee yala dabaqayn aad moodaba awood im ina ku urursan yihiinb dee madaxweynahu garsoorkii iyo baarlamanki waxa kalo dhaad mooda iek balancgi ina is ilaaliyaanba dhadhaaaa logu tagaloy taas meesha ka muuqanin lakiin dqarannimadii iyo doladnimadii way jirtaa madawenbu ilkiiskadamaada maadamikiska dhad doorashna aban eyda ema iaaaibaeesooaaaiyaaiya dhaawaba keenysaa dal ahaanna sumcad ahaan waxay nagu keenysaa mid kale oo ddadaan hore iu soo marin madaeynyaash wa ka dhamaajitadeu adaene antiisanoabt ajioaa somalilaaoatiisiajiaan

dee eer iyo dastuurkumadau toossiinaa kishka doorasooyin isa doorasoyinba doorashooyinkan laga sugayaa siday u qabanayaan doorashooyinkangu soo aadan hadday madaxwene tahay iyo haday tahayti ururadantabanbay somaalila aritanku leeday waad arkeysa o in badan dee iminka waa laga qaylinayay oo dadkiidee danayaashay xagga dimuqraadiyadda inagu de dalyaroo curdinaoo isagu isku tashanayay oo dooniynu meel gaado adunyada kamid noqdhayn mandiqade xaasaasinu kudhexjirnay nimandee weli inatirsanayo gobolmihassaamuqdishoiliyanu iibi nabadgelyhaysna qaab dimuqraadia a socona doorasooyi dqoyo codan gallasuimaaddoorasooytiml watigii loogu talagalabanoogu dhecin tiibaa horta dee meesha la dhaawaco sodonkaas an dugsiaanu soo wednay intaaa intiibaa ortanaga dhaawacantay oo dimuqraadiyadeenibaaeahagasay iyo doorashooyinee cma indihii mar horenagu eegaye laynoo soo hiloobay laynoo soo socday dee waxbay ka bedelaysaa d dal sharcigiisie ablaaygareyn kudhaqmaynin maxaankuaahdaa rullogi aan kashaqaysiinni isla xisaabtaijirin oo dee awoodiii qofruramada wtigisudhamaaday lddooraooylaa ssadoalawdinma taageerdhaqaal lasii jira w jaraysaa iskaasha caalamig oo kaleino fududan looskuheladnyaaldwide la waddadadaaladio dhanna way hakinsaway dhaawacaysa

dooaada sagaalkaa bilooduun in laga wada hadlo madaxweynahana muddo kordhinta loo samaynayo tiyo islo ogol ah sagaalkaa bilood lagu baysi kareyaabahay tiyo nu rodmapka haysano oo kmish keni dhawaaqay golaha guurtida saan kuu sheegay intay fadhiisteen bay madaxweynaha muddexileedkiisa laba sano oo foqoldaaqaa siiyeen ayaguna shan sano oo muddaxileedoodee golihii la doortay baarlamanka baay donay n ka sii dambeeyaan ba isugu dhufteen

ha cadaysoo doorashada madaxtooyada we rodmapked aya umad doorashadi madaxtooyad qabanana doorashadana waxa iskale inay soo mudeeyaan diiwaangelintaiigadamudeyaan doraoyia orq madtt kusita doorasad isgu jeclaa oo towraradaio xsaabta ahayd oo omishnko ladhaarinayo o hor fadiyo maxmad dastuurigahd o alksharciga usareysay fadido ayuu udeteedgareynamadaxweyne lahaayeen ontgaska sharcigaagla ktabaasoosardoraadirradasadisbe soo baxaawa doorasaa gelaya dee dastuurki lagu tumana madabanaamisnl frgelimarka hadii arintu lasku hayaa waa doorashadii madaxweynaha ee sagaalka bilood omisnk soo saaray mark hora sade tobanka nofembar ahaydo taa ururada kasoo horeynsa dicembardhacaysay haddii ti laysla afgarto madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dabadda iyo sidan ay uga hadlayaan lilaahi ka tahay dalku dhibba uma baahna maanta oo halka la marayo noolahaan walaaarkaysaa wuxuunbaa la doonayaa n in laga dhabeeyo ommishnka doorashooyinka haado dorashooyinkalaydna lagu wareejiye mas-uuliyadii doorashado faraa looga qaado odob falanqeyn oo la xidha arrimaha siyaasadda somalilan iyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka waxaana marti ugu ahaa maanta syasi cartan galongalooo ka mid a siyaasiyinta reer somalilan cartan aadio aadad